Somalia واحد يشيء سكسكني ما لسكدافو some teach وعلمي للصدود دوبي هدا يعيد شيء والو سوشيالي subscribe like share comment كمبلال كدايسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركز كنتو أنا وناكسن مقعي وسفاري محمد نور ومعلن كي اللي جاي مادة حساب تاع بوجل بيتومنات فون فو. إن شاء الله ما أنت نحن بلانصنا هي قيبي examples كها البوك بيارد إن أنا إذا لحليو chapter كي إنه جوبي وإنه مرة بحين chapter كسدحات أو اللي هذا probability وليبا قيبت قدام بيسي أو محمد probability of tree diagram أيان ما أنت كفرقريت دونا هدو إلى هذا chapter كان ما أنت وسوق وجبينينا next week إن شاء الله هدو إلى هذا وحنبلاه دونا chapter كأفراد أو statistic إن شاء الله هدو إلى هذا قيبها عن ما أنت إذا كنت تلقوني وحين نقلت أنت probability tree diagram سيدا أكتين بوجين منهج كأ كمية له سووا events للصوصارة أما value للصوصارة كمو وصقرنا كليه وحققنا web إذا للصوصارة أسا web أو كذا إذا للصوصارة قرن example حرب وكبحنا marka waxa loo baahday in example dheeri ah lagu daro si ardayga bari kamaal markuu imtixaan ugu yimaado waa inuu ku imaanayo waa hadda ka hor dhacday imtixaano hore ayaa lagu keenay buugan ma qoraayo imtixaano hore way ku jireen foorfoorada way ku jireen marka anna waxaan go'aan gaaray in ardayda ay maxaan ku ugu faa'iideeyo in example dheeraad ah dhowr xaba aan u soo daro si micnaha imtixaanka soo socda ay kaga badbaadaan ayaan ugu talagalay marka insha Allah intaasan ka fargaray doona chapter kan maanta waa soo gabagabeynayna balanteena waxay noqon doontaa isbuuca dambe haduu Ilaahay yiraahdo inaan ka shaqeeyno chapter ka afraad haduu Ilaahay yiraahdo nala soco ardayga walaalkaaga aan u sheegay u sheeg maxaan ku raadaan kan gobol joogo kan caasimada joogo kan meel walba joogo ee ku taxan channelkan waxa iska leh ardada Soomaaliyeed guud ahaan Soomaaliya meel walba ay ka joogaan حتى كود بدها جوجو ويسكليين قف سجارة ولا هم جرو شال كان يديك أسكره قربها أو كود دورو يجاشان كانوا وايدينك وهي كومنتس بوس إنه ودافع ينتوصل حقولينا عشان كأنه وها probability tree diagram ينتوصل وقولينا probability space or tree diagram ما أنتو حنقاضنينا احتمالات كقاب كله وصو صار لهاي isigoo diagram oo geedageeda ah shaxan oo geedageeda ah qaabka loogu soo saari lahaa ayaan qaadanaynaa ashirkan aad iyo aad u muhiim u yahay sababtoo ah inta badan imtixaanaadka waa lagu keenaa buugiina idinka horta ashirkan wuxuu ku yaalaa page number 66 uu ku yaalaa buugiina example oo events ah kama soo saarayo marka anna waxaan isku dayay in example event soo baxay inaan idinku soo daro markaan qeybaha ugu dambeeyo oo maxaan ku raadayay ciwaankan aan gaarno ayaan ku arki doonaa example-ka aan idinku talagalay oo idinku soo daragalay oo laakiin buugiina uu soo ku qorneen in all the examples given above tusaalooyinka hore aan u soo qaadanay oo dhan ileen hore waxaan ka soo shaqeey jirnay inta aanan hadda ciwaankan aan bilaabin oo ah probability space or tree diagram inta aanan bilaabin ka hor waxbaan example badan aan soo qaadanay maxay marka example-daas aan soo qaadanay maxay ka hadlayeen the probability was for a single activity wuxuu ahaa bas kaliya example-da soo qaatay oo dhan waxay ahaayeen hal shay ayaa la qabanayay bas was for a single activity hal shay ayaa la qabanayay if two or more activities hadii laba ama in ka badan oo wax qabad ay imaadaan take place ay dhacaan to determine the probability of certain events si loo helo loo soo saaro ihtimaalaad cayiman si loo soo saaro waqti ihtimaalaadkiis cayiman si loo soo saaro one will need hal shay loo baahan yahay marka to draw a probability space or tree diagram shaygaas loo baahan yahay waxay tahay in la sawiro ihtimaalaadka space or tree diagram yaada maqashid iyo space waa isku macno kaasa loo baahan yahay marka in sabir ahaan la sabiro ayaa loo baahan yahay waaya for example marka tusaale ahaan marka two tosses of unbased coin waxa la tuuray laba shilin
si cadaalad aan ku dhisnayn ayaa loo tuuray cadaalad ku jirto ma aha si cadaalad aan ku dhisnayn ayaa loo tuuray there are two activities waxa ka soo imaanaya marka laba activity ka dhalanaya meesha the first toss and the second toss are shown in the table below tourist koowaad iyo tourist labaad waxaa lagu tusi doonaa table kan hoos ku qoran marka activity marka wax qabadkii waa marka probability spaces waa kana marka tossing a coin once shilina hal mar la tuuray shilin markii hal mar la tuuro ogow ama waxa soo baxaayo head ama waxa soo baxaayo tail wax ka dhaxeeya ma leh aan ku celiyo meeshaas tossing a coin once shilin baa hal mar la tuuray shilinkaas markii hal mar la tuuro wuxuu noqonayaa ama h ama wuxuu noqonayaa t h1 ama t1 uu noqonayaa tossing a coin twice shilina loo mar la tuuray shilin loo mar haddii la tuuro waxa soo baxay marka probability space soo baxay waa kana marka sample space ka laga wadaa sample space soo baxay waxay noqonaysaa h1 oo lagu dhufto h2 comma h1 t2 t1 h2 t1 t2 warkaan soo ku soo baxay marka balaadintu sida uu ku soo baxay warkaan oo ah tossing a coin twice haddii shilin loo mar la tuuro sida ay waxaan ku soo baxaysaa bal hal mar idin tusaaya tan waaba naqaanaaba shilin markii hal mar la tuuro sample spacekiis probability spacekiis inuu noqonayo h e t waa naqaanaa laakiin laba shilin markii la tuuro inay intaa soo baxayso 1 2 3 4 xabba inay soo baxayso ilan h comma ht comma th comma tt comma intaas waa marka siday ku soo baxaysa bal aan idinkana idin tuso shilinka koowaad sample space uu leeyahay waxaan sameynaynaa marka ugu horeyso shilinka koowaad sample spacekiisa horta marka hore qoreynaa s aan leenahay sample spaceka shilinka koowaad waxaan leenahay waxaa ku jiro h1 ayaa ku jirto iyo waxaa ku jirto t1 waa shilinka koowaad waay shilinka labaadna waxaa ku jirto markii la tuuro waxaa ku jirto isagana aan dhahno marka h2 comma t2 intaana ku jirto marka hal sample space laga soo saaraa marka see lagu soo saaraa kan kana la isku dhufanaa h1 iyo h2 markii la isku dhufto waxay noqday h1 h2 umboo noqonaa h1 iyo h2 comma aan leedahay haddana h kana la soo qaada waxaa lagu dhufanayaa t-dan oo wuxuu noqonayaa h1 t2 ayuu noqonayaa h1 t2 comma ayaan leenahay h kan wuu dhamaaday t-dan bilaabayna waxaan ku dhufanaynaa h kan wuxuu noqonayaa t1 h2 ayuu noqonayaa h2 haddana t-dan bilaabay t-dan haddana ugu dambeyn waxaan ku dhufanaynaa t-dan oo wuxuu noqday t2 sorry t1 ayuu noqday lagu dhuftay t2 intaan waa marka meesha waxa nooga qornaa waa intaan kanoo koo ah koo la isku dhaho kanoo laba ah kanoo saddex ah iyo kanoo afar ah sample spacekiis wuxuu noqonayaa marka laba shilin afar ayuu noqonayaa sample spacekiis sidaas ayuu ku soo baxday waxa meesha warka meesha noogu yaalay qaabkaas ayuu ku yimid instructionkaas uu ku soo baxay marka meeshaan ka sii wadaynaa marka waa ka marka h1 h2 t1 h1 t2 t1 h2 t1 t2 sidaas ayuu ku imaadeen marka waa for example wax laga shaqeynayo oo la soo saarayo ma value la soo saarayo waa tusaale ahaan waa tree diagram marka page wuxuu ku yaalaa 67 ku yaalaa sida halkaan idinkaga muuqato page kan waa idinku soo qoray tree diagram waa kana marka shacankii geedaha waa kana marka fast tourist iyadoo marka waxa la sameeynaa hadda waxaan sameeynay iyadoo geeda ma aan sameynin haddaan sameynayna marka iyadoo geeda ah inta waxaa ku qoran h1 inta waxaa ku qoran t1 inta waxaa ku qoran h2 inta waxaa ku qoran t2 si aan idin tuso inta waxaa ku qoran fast tourist koowaad inta waxaa la yiraahdaa second tourist labaad possible outcome wixii ka dhalan lahaa possible outcome natiijadii ka dhalan lahayd waa macna wixii ka soo bixi lahaa bal aan idin tuso marka iyadana qaabka loo shaqeeyay iyo qaabka waxaan loo qoray aan idin tuso marka iyadana waxaa la sameeyay ugu horeyn waxaa la sameeyay maadaama probability of tree diagram la rabo in la sameeyo saana la sameeyay waxaa la yiraahdaa fast aan ku qoraynaa fast toss aan ku qoraynaa tourist koowaad aan dhahaynaa tan waxaan ku qoraynaa h1 waxaan ku qoraynaa h2 sorry t2 laga rabaa meeshaan
sorry meeshaan waxaa laga rabaa h1 t1 aa laga rabaa aan ku celiyo fiiri markaan inta waxaan leenahay h1 ayaan leenahay kan waxaan leenahay t1 ayaan leenahay t1 ileen mar walba la tuuraayo ama waxaa soo baxaayo madax ama waxaa soo baxaayo xarash ayaa soo baxaayo kan waxaan leenahay marka fast toss aan leenahay tourist koowaad waay tourist koowaad tourist labaad aan samaynaynaa marka intan waxaan leenahay h2 ayaan leenahay intan waxaan ku qoraynaa t2 ayaan ku qoraynaa lugtan kale iidan waxaan u bixinaynaa lug kale aan u bixinaynaa oo la yiraaho h2 waa ku qoraysaa meeshaan waxaa ku qortay intan ku qornaa iska ilaalsha intan waxaa ku qoraysaa t2 ayaa ku qoraysaa kan waxaan u bixinaynaa inuu yahay second toss aan u bixinaynaa second toss waa tourist labaad aan ku magacaabaynaa marka waxaan rabaa maadaama first toss inta kugu qoran yahay second toss inta kugu qoran yahay intan waxaan u bixinaynaa inay tahay possible outcome waa iska soo gaabinayaa POC ayaan usoo gaabinaynaa waxaan ka soo gaabshay possible outcome natiijada ka dhalan lahayd inta marka maxaan sameynaynaa marka waxaan bixinaynaa jiitinaan bixinaynaa labadaa markii la isku dhufto marka muxuu noqonaa h1 h2 wuxuu noqday h1 h2 saasoo kusoo baxay marka haddana fiiri lugtaana waxaa lagu dhufanaa lugtaana intaana la soo qaadaa haddana tanaa ku dhacaysaa oo waxay noqonaysaa marka iyadana waxay noqonaysaa h1 t2 ayay noqonaysaa h1 t2 ayay noqonaysaa haddana lugtaana bilaabanaysa tanay ku dhacaysaa oo waxay noqonaysaa t1 h2 ayay noqonaysaa t1 h2 haddana lugtaan iyo lugtaana isku dhacayo waxay noqonaysaa ugu dambeyn t1 t2 markii la sameynaayo probability of 3 waa kan saana loo sameeyaa marka hadaayad waxaan u sameynaynay sample space laakiin probability of 3 diagram sidaana loo sameynaya marka waxaan filayaa inaad fahanteen qaabka loo sameyn lahaa 3 diagram qaabka loogu sameyn lahaa inaad fahanteen ayaan rajeynayaa marka aan usii gudubno marka qaybta ku xigta qaybtaan kan hadda marka waxaa waaye qaybta hadaayad aan soo qaadanayni ayaa waxaa loo sameynaya probability of 3 sida halkaan ay kaga muuqato h1 h2 oo maxaa la sameeyey kan iyo kan lugtaan la isku dhuftay h1 h2 lugtaan lagu dhuftay h1 t2 aa la dhahay t1 kana h2 lagu dhuftay t1 h2 ugu dambeyn tt aa la isku dhuftay t1 t2 first toss tourist koowaad second toss possible outcome iyo wixii ka dhalan lahaay waayo example aan meeshaan yaalo a student set for physics and mathematics papers ardayga wuxuu u fadhiistay maadooyinka la kala yiraaho maadada physics-ka ah ee xisaabta ah ayuu u fadhiistay oo imtixaan oo warqado waxaa loo keenay marka ay ku qoran yihiin maadooyinka la kala yiraaho physics-ka iyo xisaabta ah let PM waxaa denote passing mathematics PM waxaa usoo gaabinaynaa lagu yiri ama aan u qaadanaynaa ay u taagan tahay in uu ku baasay maadada xisaabta ah PB waxaan u qaadanaynaa idan denote passing physics PP idan waxaan u qaadanaynaa inay u taagan tahay inuu ku baasay maadada physics-ka ah FM waxaan u qaadanaynaa denote failing mathematics macnaha waxay ka dhigan tahay xisaabta inuu ku dhacay and FB waxaan u qaadanaynaa failing physics inuu physics-kii ku dhacay meeshaan laba activity ayaa yaalo activity koowaad waxaan u qaadanaynaa inay tahay ama mathematics ama physics midaan siinaynaa asigaa noo sheegaya wuxuu leeyahay let the mathematics test be the first activity tijaabada ugu horeysa la qaaday ee xisaabta waa inaan u qaadanaa inay alayiri first activity waxqabadka koowaad taasaan ka dhigaynaa and physics examination the second activity imtixaankii ahaa physics-ka second activity aan ka dhigaynaa marka waxqabadka labaadkaan ka dhigaynaa give a tree diagram showing the possible outcome of the two tests marka waxaa laga rabaa adiga give a tree diagram it means maxay ka dhigan tahay construct a tree diagram waa inaad dhisi kartaa marka give a tree diagram it means construct a tree diagram showing the possible outcome of the two tests waxaa la rabaa marka diagram inaad sabirtid ama aad dhistid caddeynayo waxyaabaha kasoo bixi karo possible outcomes natiijada ka dhalan karto of the two tests labadii tijaabo ee la qaaday laba tijaabo la qaaday labada tijaabo waxay yihiin laba maada laga kala qaaday maada la yiraahdo physics iyo maada la yiraahdo mathematics laakiin waxaana loo sheegay xarfood waa la soo gaabinaya mathematics maanta lama qoraayo physics lama qoraayo physics ka doo ku baansi waxa loo qorayaa
bm ayaa loo qorayaa hadduu xisaabta ku baasin waxaa loo qorayaa hadduu physicsku ku dhacayn waxaa loo sorry hadduu physicsku ku baasin waxaa loo qorayaa bb hadduu xisaabta ku baasin waxaa loo qorayaa bm hadduu uu ku dhacay xisaabtan waxaa loo qorayaa fm haddii uu ku dhacay physicskan waxaa loo qorayaa fb wax kale lagama soo gaabinin bm waxaa laga soo gaabiyey baasin mathematics xisaabtii uu ku baasay bb waxaa laga soo gaabiyey baasin physicsku ku baasay fm waxaa laga soo gaabiyey failed mathematics aa laga soo gaabiyey fb waxaa laga soo gaabiyey failed physics aa laga soo gaabiyey marka hadda activity-gaan samaynaynaa halkaan wuu idinkugu qoran yahay buuggan wuu idinkugu qoran yahay halka sidaa idinkaga muuqato waatana marka iyadoo gacanaan samaynaynaa inta fiir performance in mathematics waa first activity-ga waayo performance in physics waa second activity-ga first activity iyo second activity performance-ga koowaad waxaan ka dhigaynaa mathematics performance-ga labaadna waxaan ka dhigaynaa physics aan ka dhigaynaa marka inta waxaa ku qoran passing physics passing mathematics sorry inta maadaama first activity laga dhigayo mathematics inta waxaa ku qoran passing mathematics xisaabtii uu ku baasay isla lugteeda kale waxay lagu qoray valid mathematics wuxuu ku dhacay xisaabtii uu ku dhacay inta fiir marka lugtaan passing physics failed physics passing physics failed physics mujida markaas waxaa la lahay lugtaan iyo lugtaan la isku dhufa doonaa iyadoo qoraal ahaan bal aad idin tuso iyadana si idinkan aad u fahantaan laakiin ogow performance ama first activity waxaan ka dhigaynaa mathematics second activity-gana waxaan ka dhigaynaa physics-kaan ka dhigaynaa marka si aad idinkan u fahantaan bal aan samayno okay waxaan leenahay marka laba activity aan haystaa marka aniga koow waxaan samaynayaa marka ugu horeyso waxaan samaynayaa activity koowaad aan samaysanaya kan waxaan dhahayaa activity koowaad aan ku magacaabayaa inta waxaan ku qoranayaa passing mathematics aan ku qoranayaa maadaama xisaabta ay tahay activity koowaad haddana waxaan ku qoranayaa intana valid mathematics xisaabtii ku dhacay it means lug kala lugtaan ka bixinayaa saasaan u bixinayaa inta waxaan ku qoranayaa marka activity-ga labaad waay marka kan waxqabadka labaad waay marka inta waxaan ku qoranayaa marka passing physics ayaan ku qoranayaa passing physics saasaan loo pp aa loo qoranayaa haddana waxaan ku qoranayaa failed physics ayaan ku qoranayaa haddaadna waa kuu sheegay lugtaan dad markaa samaynaysid waxa inta aad ku qortay intan ku qoraysaa oo ah bb aa korkaas ku qortay waa ku qoraysaa bb d aa ku qoraysaa intana waxaa ku qortay fb d aa ku qoraysaa marka waxaan samaynaynaa BOC maxaan ka soo gaabiyey possible outcomes waxa ka dhalan lahaa halkaan fiiri marka labadan lug maxay noqonayaan marka waxay noqonayaan jawaabtooda waxay noqonayaan passing mathematics valid passing physics sorry waxay noqonaysaa marka xisaabtiin wuu ku baasay physicskiina wuu ku baasay lugtaan kala fiiri marka labadan la israacinaya labadan kan iyo kan la israacinaya oo maxaan leenahay passing mathematics valid physics xisaabtii wuu ku baasay maadada physicska aan wuu ku dhacay labadan haddana lugtaan iyo lugtaan israacinayna oo maxay noqonaysaa valid mathematics passing physics xisaabtii wuu ku dhacay physicskana wuu ku baasay halkaan imaw marka haddana labadan imaw labadaan isku waxaynayna iyagana waxay noqonayaan valid mathematics xisaabtii wuu ku dhacay valid physics-kana wuu ku dhacay labadood waa ku dhacay marka koowaad maxaa lahay qaybta koowaad maxaa soo baxay xisaabtina wuu baasay physicskana wuu baasay haddana maxaa lahay xisaabtii wuu baasay laakiin physicska wuu ku dhacay bilcagsi haddana xisaabta wuu ku dhacay laakiin physicska wuu baasay haddana ugu dambeyn maxaa yidhi xisaabtina wuu ku dhacay physicskana wuu ku dhacay marka ayadana saasay u dhismaysaa dhismo ahaan saas waa possible outcome-ka markii la samaynayo kuwaana lagaa rabaa marka adiga aniga hadda waa sameynay waxaan sameynay 3 diagram waa sameynay wixii laga rabay intaan una laga rabaa intaan ma kala harto halahan dhan inaad sawirka markaa samaysid intaan inaad ku dirtid waa laga rabaa mar haddii lagu dhaho construct and give 3 diagram haddii lagu dhaho intaana samaynaysaa marka su-aashaasna meeshaas ayaan kaga baxaynaa example-ka meesha ku yaala halkaas ayaan kaga baxaynaa marka waa tahay qaybtaan marka waa qaybtii buuggiina ku taalay oo sida hadda aan idiin sheegay qaybtaan buuggiina kuma taalo waa example extra ah ilaa hadda waxa aan ka shaqaynayna wuxuu ahaa waxa aan soo saarayni ilaa hadda ma soo saarin value ma aanan soo saarin keliya waxaan soo saaraynin as a word
erey ahaan aan usoo saareyni markaan value see loogu soo saaraa fiir marka example kan wuxuu ku leeyahay a bag contains boorso ayaa waxaa ku jirto 3 black balls 3 kubadood oo madmadow and 5 white balls iyo 5 kubadood oo cadcad mohamed picks a ball at random from the bag ninka maxamed la leeyahay kubad ayuu la baxay si cashwaay uu la baxay and replace it back in the bag hadana dib ayuu ugu soo celiyay boorsadii he mixes was ku qasay the balls in the bag boorsadii ayuu hadana markuu soo celiyay midkii oo baxsaday ayuu boorsadii ku soo celiyay hadana uu isku qasqasay and then picks another ball hadana mar labaad mid kale oo baxsaday at random from the bag wuxuuna ugu baxsaday si cashwaay boorsada ugu baxsaday su'aasha ee marka construct the probability tree diagram su'aasha koowaad waa taas waa inaad dhistaa probability tree diagram aad dhisaysaa adigoo givenadaan haysto haddana maxaa yiri b calculate the probability that mohamed waa inaad soo saartaa ama xisaabisaa ihtimaalaadka mohamed bix oo ku baxsan karo su'aasha marka number 2 black balls laba kubadood oo madmadow suurtagalnimada oo ku baxsan karo ayadoo tree diagram aad samaynaysaa su'aasha labaad 2 white balls laba kubadood oo cadcadaan ah sidoo ku baxsan lahaa iyadana waa jawaabtana laga rabo waa tan su'aasha koowaad jawaabteedana laga rabo waxay noqonaysaa 9 jawaabta labaad ee laga rabo waxay noqonaysaa 25 laakiin waxa ka horeysa su'aal yiraahdo oo ah construct the probability tree diagram kan muhiim waa eedaan sida loo dhisi lahaa ayaa aad muhiim u ah bal marka aan shaqeyno aan fiirino aan soo saarno jawaabahan saddex jawaab midna waa dadbantahay oo sabir waaye labadaana waxa waaye value qiimihiisa la rabaa in la soo saaro eventiga la rabaa in la soo saaro boorsada waxaa ku jira 3 madmadow oo kubadood iyo 5 xabo oo cadaan ah oo kubadood ku jiro hadda sameeynayna marka boorsada guud ahaan waxa ku jiro sample space-keedu wuxuu noqonayaa 8 sababtoo ah 3 oo black ah iyo 5 oo cadaan ah waxay isku noqonayaan guud ahaan boorsada wax ku jiro 8 xabo isku noqonayaan bal hadda aan shaqeyno oo aan idin tuso jawaabaha sida u soo baxayaan oo loo shaqeynayo markii even la rabo value in la soo saaro sabirkii aan sameynaya marka labadii boorsada wixii ku jiray labadii color ayaan sameynaya color la yiraahdo black ayaa ku jiro baan ku qoranaya iyo color la yiraahdo white ku jiro waxaan kaloo ogaataan inuu black waxa waaye qiimihiis waxa waaye 3 xabo waaye white qiimihiisana waa 5 xabo 5 xabo ayuu oo white ah iyo 5 xabo oo black ah ayaa ku jirto sida slideska meeshan ay kaga muuqato oo su'aasha idin kaga muuqato waa kan hadii ay celiyo 3 black ah 5 waa white waka marka meesha aan ka socono marka aan ku qorno marka waxa leedahay sidee uu qoraysaa marka korkaana waxa ku qoraysaa black oo meeqa tahay leedahay black waa meeqo waa 3 xabo meeqa hoosta sample space-kiis meeqa waa 8 xageen ka keenay labadaan oo la isku daray waa fiiri labadaan oo la isku daray 8 keenis waa sample space loo yaqaan sample space-kaaga 8 ah wide oo meeqa tahay adiga waa 5 xabo waa kan sida inta idin kaga muuqato sample space-ka meeqa waa 8 look kala sameynaysaa daadna waa ku sheegay look kala inta ka sameynaysaa kana look kala sameynaysaa kan waxa ku qoraysaa asigana balaaga ku qoraysaa kana waxa ku qoraysaa wide ku qoraysaa kan waxa ku qoraysaa balaaga ku qoraysaa kana waxa ku qoraysaa wide ku qoraysaa okay balaago meeqa tahay waa soo celinaysaa 3 loo hoos dhigay 8 sababta 3 loo hoos dhigay 8 loo soo celinayo waxay tahay independent way shayga waa la bixiyay hadan dib loo soo celiyo wax isbedel ama dhacay marka idmiin saas ka dhigan tahay hadan inta waxa ku qoraysaa 5 loo hoos dhigay wide waxay ahaayeen 8 ayaa ku qoraysaa balaaga imaada hadana 3 loo hoos dhigay waxaad ku qoraysaa 8 ku qoraysaa hadana wide imaada waxa ku qoraysaa 5 loo hoos dhigay 8 ku qoraysaa possible outcome sameynayna marka inta waxa waaye bb maxaa ka wadaa black aan ka wadaa black intee ka imaado waa kana black ko kalena waa kana black kalena waa kana waxay noqonaysaa 3 loo hoos dhigay 8 ayaa waxaan ku dhufanaynaa meesha ku dhufashaa ku jirto ugu laba bb dhaxdooda labada bb dhaxdooda ku dhufashaa ku jirto waxaan ku dhufanaynaa intana waxa saaran 3 loo hoos dhigay 8 kala saaran 3 loo hoos dhigay 8 labadan 3 kor aan isku dhufanaynaa waa 9 8 waan ku dhufanaynaa waa 64 waa 64 meeshaas aan ugu tagaynaa haddana waxaan sameynaynaa black white ayaan sameynaynaa black white bw ayaan sameynaynaa bw soo sameynaynaa black meeqa waa 3 loo hoos dhigay 8 waxaan ku dhufanaynaa marka ku dhufashaa dhaxdaan ku jirto b-dan iyo w-dan dhaxdooda mar walba ku dhufashaa haddii xarafka lagu soo daro xataa ku dhufasho loo noqonayaa white wuxuu ahaa
shan la hoos dhigi sideed shan la hoos dhigi sideed waxaan isku dhufanaynaa labada kore 15 ay noqotay labada hoosena waa isku dhufanaynaa waxay noqonaysaa 64 soo socdana haddana waxaan sameynaynaa white black ayaan sameynaynaa waa sida halka ay kaga muuqato WB ayaan sameynaynaa WB white black ayaan sameynaynaa waxay noqonaysaa white waa shan la hoos dhigi sideed lagu dhuftayaan leenahay saddex la hoos dhigay sideed ku dhufashada inaad ka wareysaan raba ku dhufashada inta ku jirta la soo labadan xaraf isku dhigan dhexdooda ku dhufashada ku jirto shan saddex ku dhuf waa 15 labadan hoosan isku dhuf sideed ku dhufana waxay keenaysaa 64 ugu dambeyn marka haddana waxaan sameynaynaa white ayaan sameynaynaa WW ayaan sameynaynaa WW maxaa waay sideed la hoos dhigi shan waxaan ku dhufanaynaa haddana sorry shan la hoos dhigi sideed waxaan ku dhufanaynaa shan la hoos dhigi sideed shan shan ku dhuf waa 25 labada hoos waa isku dhufana waxay noqotay 64 okay su'aalaha hadda marka aniga su'aasha koowaad hadda dhameeyay su'aasha koowaad maxay ahayd construct the tree diagram waa ka soo baxnay marka maxaa ku xiga marka su'aasha eedi ah ayaan dhameynay b aan aadaynaa marka su'aasha b da anagu waxaan ana tirin ayaan b aadaynaa si wixii loo diray aan u aragno b maxay leedahay marka calculate a waa ka baxnay construct the probability tree diagram waa sameynay waa ka sidaas aan u sameynaya ah a saafan uga baxnay b ayaan aadaynaa marka b maxay leedahay calculate the probability that mohamed picks soo xisaabi ama soo saar ihtimaalaadka ama suurtagalnimada maxamed uu ku baxsan karo haye number 2 black balls taasaan ka shaqeynayna number 2 waan ka shaqeynayna horta marka hore number 2 maxay leedahay su'aasha b hadda galeynaa a waa ka dhamaanay b ayaan galeynaa b na waxay leedahay number 2 iyo number 2 ay leedahay number 2 ayaan ku hormareynaa waxay leedahay 2 black balls ay leedahay 2 black balls aan iska rabaa 2 black balls aan iska rabaa way oo maxay u dhigan tahay 2 black balls maxaa loo b aan iska rabaa b black aan iska rabaa b qiimo ma leedahay inta ka fiirsanaysaa qiimaha aad soo suubsatay ka fiirsanaysaa halkaan uu ku yaala waa kana b waa kana aan ku xariiqa aan ku tuso waa tahay b tan loo yaqaan b maxaa soo baxay 9 la hoos dhigay 64 waa soo qoray iyada la soo guurinaysaa 9 la hoos dhigay 64 su'aasha koowaad waa ka baxday marka aad b jawaabteedu waa qoratay bal aan fiirino wax meesha noo yaala maxay tahay marka waa ka 9 la hoos dhigay 64 aan naga rabay waan soo saaranay su'aasha labaad maxaa la yiri 2 white balls laba kubadood cad aan laga rabaa okay isla bidiyaan ku jirnaa su'aasha b waxay kala baxdaa 1 iyo 2 ay kala baxdaa 1 keeda hadda ka dhamaanay waxaan galeynaa labadeedaan galeynaa marka labadeeda aan soo saareynaa okay labadeeda say ku soo saareynaa marka number 1 kii hadda naga dhamaada number 1 kii wuxuu ahaa 2 black balls number 2 maxaa la rabaa marka waxaan rabaa 2 white aan rabaa balls 2 white balls aan iska rabaa laba kubadood cad aan iska rabaa oo macnaheedu maxay tahay w ayaan iska rabaa oo ah white aan iska rabaa white ma aysan inta ka fiirsanayna ha way noogu jirtaa jawaabteen waatana kuwa markaa samaysid jawaabo kasta meeshaan ka dhaxelaysaa markii kuwa la sameeyo constructiga marka uu dhaco su'aal kasto lagu dir halkaan laga helayaa waa kana marka maxay noqonaysaa 25 la hoos dhigay 64 intaasaan soo guurinayna waa 25 la hoos dhigay 64 waa jawaabti kalena laga rabay bal aan fiirinay iyadana jawaabtan laga rabay ma tahay mise ma aha waxaan ku noqonaynaa slideskeena ku noqonaynaa tii hore waan fiirinay waa soo baxday tii dambe waa tana 25 la hoos dhigay 64 saxiix labada jawaabood way isla haadeen marka example-kaas meeshaas ayaan kaga baxaynaa isagana oo ah example-kii oo aanaydi kugu talagalay si aad u soo saaratid value qiimo aad u soo saaratid haday xarf u ahaa buugina xarf u dhigaya imtixaanka wax lagu keenay kuwan waay ma xarfaas badan lagu keeno kuwan amara lagu keena marka be attention hadda ka warahay marka example-ku kala u gudbayna marka ay kugu talagalay oo isagana si aad u fahantaan waxa laga wada qaabka loo soo saari lahaa kan meeshaas ugu bixinaa example kan wuxuu leeyahay bag A contains boorsada A lagu magacaabo waxaa ku jiro 10 marbles 10 xabo fataatiir ah fataatiir idinka waxa u taqaaniin baliil 10 xabo baliil ah of which 2 red and 8 are black kuwaasoo labana ay yihiin gaduud sideedna ay yihiin madow sideedna waa madow labana waa gaduudan yihiin waa bag A boorsada A ku jiraan bag B contains
back B waxaa ku jira marka 12 marbles 12 xabo oo fataatiira ku jirta ama baliil mid ka rabta dheh of which 4 are red kuwaasoo 4 ay gaduudan yihiin and 8 are black 8 waa madow yihiin a marble is drawn at random from each bag fataatiiro ayaa lala baxay si cashwaaya looga baxay boorso kasto marka su'aasha ee marka draw probability tree diagram to show all the outcomes the experiment draw you construct you given waxaas la isticmaalaa waa inaad sabirtaa ihtimaalaadka tree diagram shaxanka geedaha to show si ay u muujiso all outcomes natiijada ka imaan karto dhan the experiment tijaabadan su'aasha koowaad waa draw waa su'aasha koowaad waxa meesha noogu yaala daatada meeshaas noogu taal ayaan rabnaa inaan ka dhigno tree diagram inaan sabir ahaan ku muujinaan rabnaa su'aasha B find the probability that ihtimaalaadka find the probability that ihtimaalaadka suurtagalnimada uu ku noqon karo su'aasha koowaad marka both are red laba red laga rabaa red laga rabaa koo su'aasha labaad both are black waxa laga rabaa black laga rabaa su'aasha saddexaad one black and one red waxa laga rabaa hal black iyo hal guduudan laga rabaa hal madow iyo hal guduudan laga rabaa su'aasha afaraad at least one red ugu yaraan hal guduudan inuu ku jiro al rabaa afarta jawaabood waa kuwan marka hal loos dhigo 15 su'aasha labaad 8 loos dhigo 15 su'aasha saddexaad 2 loos dhigo 15 su'aasha afraad 7 loos dhigo 15 waxa ka sii horeyso oo ah draw probability tree diagram to show all outcomes ka sabir waa in jawaabiis lama soo qoray isaga sabirkaas lagu muujinayaa bal hadda marka sabirka aan sameeyno si macnaha jawaabahan ay noogu soo baxaan boorso kastana meeshaan dib aan ugu soo noqonaynaa si aan givenkeeda meeshaan ugu la baxno bag A iyo waxa kala yiraahdaa bag B bag A laba midab ay ka kooban tahay gaduud iyo waxay ka kooban tahay madow laba gaduud ah sideeda madow ah waa bag A horta aan ku qorno givenka nalo si aan ku kala qornaynaa si ay noogu soo baxdo jawaabaha waxaan leenahay korkaana waxaan ku qornaynaa marka bag A kan waxaan ku magacaabeynaa inuu yahay bag A aan ku magacaabeynaa bag A maxaa ku jiro bag A waxaa ku jirto laba oo gaduudan oo red ah iyo waxaa ku jirto aan slides ku noqono laba gaduudan iyo waxaa kale ku jirto iyo 8 xabo black ah ayaa noogu jirto 8 xabo oo black ah ayaa noogu jirto labada gaduudan waa qornay iyo 8 black ayaa noogu jirto waa bag A okay bag B na aan qorno marka intaas aan hoosta ka xariiqo ugu sample space keena waxaan haysanaa sample space keena ugu 10 aan haysanaa boorsadaas 10 shay ku jirto bag B aan ku sabarnaynaa iyadana bag B ayaan leenahay bag B ayaan qornaynaa bag B idan dib aan ugu noqono maxaa ku jiro aan leenahay bag B gudaheeda maxaa ku jiro iyadana slides kan dib ugu noqonaynaa bag B waxaa ku jiro 12 xabo oo marbles ku jirto iyadana afara gaduud ah sideedna waxa waaye black waaye aan marka iyadana qorno 12 wuxuu ka 10 horta muxuu ka hadlayaa guud ahaan boorsada wax ku jiro ka hadlayaa ileen hadii laba hadii sideed lagu dar meeqa waa 10 ma 12 kan wuxuu ka hadlayaa afartan sideedana la isku dar 12 taas uu ka hadlayaa marka afar gaduudan iyo sideed madow ah ayaa ku jirto afar gaduudan iyo sideed madow ah bag B waxa ku jirto marka 4 red aan leenahay afar red afar gaduudan iyo 8 black ayaa ku jirto guud ahaan boorsadaas eegana waxa ku jirto sample space-kiisa wuxuu ka kooban yahay 12 xabo hadda ayaan sabirka ku dhaqaaqaynaa marka sabirkii ayaan hadda sameynaynaa marka kan waxaan leenahay bag A aan ku magacaabeynaa kan waxaan ku magacaabeynaa bag A ayaan ku magacaabeynaa bag A wuxuu ka kooban yahay red iyo black ayuu ka kooban yahay okay haddana waxaan sameynaynaa bag B ayaan sameynaynaa bag B aan yiraahdaa kan bag B ayaan sameynaynaa inta waxaan ku qornaynaa B ayaan ku qornaynaa okay red meeqa waa bag A usoo noqo red meeqa waa labo sample space-kiisa meeqa waa 10 macna sample space-kiisa guud ahaan boorsada meeqa ku jirto black-giisa waa meeqa 8 sample space-ka waa meeqa 10 bag B bag B kan ha fiirin kan hoose fiir bag B waa kana
isagana waxaa ku qoraysaa red ayaa ku qoraysaa iyo black ayaa ku qoraysaa intan waxaa ku qoraysaa qaybtan hoosena waxaa ku qoraysaa red ayaa ku qoraysaa iyo black intaasuu ka kooban yahay isagana bag b dan meeqaa ku jirto meeqaa black ah kan ha fiirin redkan kan waa bag a waay kan bag b aa loo yaqaanaa redkiis waa meeqo waa 4 isaga sample space koodana waa meeqo waa 12 okay blackgiis waa meeqo waa 8 sample spacekiis waa meeqo waa 12 waxa inta aad saartay inta saaraysa redkan waa meeqo waa 4 sample spacekiisna waa 12 sababta waxa inta loo saaray inta loo soo celinaa maxay tahay independent hadduu yahay shaygii idmiin su'aal geliyey waa laga soo bixiyay haddana waddi baa loogu celinaya wax isma bedelayaan meeqoo noqonaya waa 8 balaagan 8 ma aha balaagan 8 asiga wato loos dhig waxaan leeyahay 12 ugu horeen waxaan soo saaraynaa wax la yiraahdo red ayaan soo saaraynaa red ayaan soo saaraynaa macnaha redki waa kana red kalena waa kana waxa redkaas waxa ku qoran 2/10 ku qoran lagu dhuftay aan leenahay redkan kale waxa ku qoran 4 loos dhig 12 ku qoran waa isku yaryareynayna ama daarta kor isku dhufo waxay noqonaysaa 8 hoos ama yaryareey laba u qaybi hal waaye laba u qaybi waa 5 inta waxaan leenahay 4 u qaybi waa hal 4 u qaybi waa 3 kor markaan isku dhufan wuxuu noqonayaa hal inta ka dhigayna waa hal meeshaan hal leh hoosna waxaa soo baxay 3 5 ku dhufan waxaa soo baxay 15 waa redki hal loos dhig 15 haddana waxaan sameynaynaa red blue waa this one kan iyo waxaan sameynaynaa kana sameynaynaa waa red blue aan sameynaa black aan sameynaa red black aan sameynaa redka meeqa waa laba loos dhig 10 aan leenahay lagu dhuftay aan leenahay 8 loos dhigay waxaan leenahay 12 ayaan leenahay 12 inta laba u qaybinayna waa hal laba u qaybinayna waa 5 afar ayaan u qaybinaynaa waa 2 afar ayaan u qaybinaynaa waa 3 marka kor isku dhufanayna waxay noqonaysaa waa 2 hoos isku dhufanayna waa 15 okay haddana waxaan sameynaynaa BR ayaan sameynaynaa BR oo maxaa laga wadaa BR maxaa laga wadaa black and red ayaan sameynaynaa black and red ayaan sameynaynaa oo black meeqa waay 8 loos dhigay 10 waa kana blackan waaya redkiisna meeqa waay anda 4 loos dhigay waxaan leenahay 12 ayaan leenahay waa yareereynayna laba u qaybinayna waa 4 laba u qaybinayna waxa soo baxday 5 inta waxa u qaybinayna 4 hala soo baxayso intan 4 u qaybinayna waxay noqonaysaa 3 ayay noqonaysaa kor isku dhufanayna waa 4 hoos isku dhufanayna waxay noqonaysaa 15 kaas waxa loo yaqaanaa black red ugu dambeyn bb ayaan soo saaraynaa black ayaan soo saaraynaa black gaan waaye marka black waa kana black kalena waa kana labadaas aan soo saaraynaa 8 loos dhig 10 ayaa meeshaas yaalo anda iyo 8 loos dhig intan waxa taala 12 ayaa taalo waa isku yareynayna laba u qaybiyaan leenahay waa 4 laba u qaybiyaan leenahay waa 5 4 u qaybiyaan leenahay waa 2 4 u qaybiyaan leenahay waa 3 kor ayaan isku dhufanaynaa waa 8 hoos ayaan isku dhufanaynaa waa 15 jawaab kastoona laga rabo marka halkaan aan ka heli doonaa hadduu ilaahay nafta noogu simo okay marka hadda su'aashii waa ka baxnay construct yaa dhameynay hadda maxaa inoo dhiman marka qaybihii oo inta aan kala baxbixin jawaabihiisa noo dhiman constructigaas waa dhameyn su'aasha marka b final probability that su'aasha kood both are red hadda soo saarayna marka both are red waxaana laga rabaa hal loos dhigo 15 both are red red ana laga rabaa redki ayaana laga rabaa su'aasha koowaad waxaana la yiri red soo saar su'aasha koowaad waxaana la yiri red ayaana laga rabaa red oo ma ku taala jawaabtiis ha waatana red halkaan ka dooranayna waa kana intay nagu diyaarsan tahay red halkaan nagu diyaarsan tahay waxay noqotay hal loos dhig 15 jawaabta ugu dambeysay waay waka sida meesha ku qoran way noo soo baxday jawaabteena hal loos dhig 15 waa qaadanay okay su'aasha kale labaad maxay leedahay marka both are black ana laga rabaa hadana both are black waa su'aasha labaad both are black ayaana laga rabaa waa su'aasha labaad oo aan ka shaqeynayno su'aasha labaad waxay leedahay black ana laga rabaa black meesha ma ku jira ha waa kana kan jawaabtiisa maxaa waa kana marka waxay noqonaysaa 8 loos dhigay 15 khalaas iidan way dhamaatay su'aasha jawaabteeda meesha ku dhamaatay haye jawaabta ma haysana 8 loos dhigay 15 ma ku taala jawaabteena ha waa kana mujido haddana waxa yiri one black and one red hal madow
iyo hal guduudan ana laga rabo oo isla socdo ana laga rabaa inta ka fiirsanaynaa hal guduudan iyo hal madow isla socdo meelaha ka fiirsanaynaa inta fiirinaynaa waxaan leenahay kan maxaa waay kan meesha noo yaalo halkan fiiri kan meesha maxaa hal guduudan iyo hal madow ma waa u baahannahay okay kan maxaa waay hal guduudan iyo hal madow labadan bas waay kan maxaa u tagnay kan waxa u tagnay laba guduudan waay kan maxaa u tagnay laba madow waay iyagu ma baahan su'aal saddexaad maxay ahayd su'aal saddexaad waxaan naga rabaa one red iyo one black oo isku jiro inaan helno waa kana marka one red waa kana iyo one black intuu ku jiraa one black one red waa isku jiraa marka these or these macnaha waxa ka wada tan ama tan ay noqonayaan see loo qoraa tan ama tan hadda ka horna waa idin soo sheegay mutual exclusive sida loo qoro waa idin soo sheegay tan ama tan 2/15 aan leedahay oo plus waa marka 4/15 ayaan leenahay hooseyaasha isku mid waa mid ka qaado 15 dheh labada kor isku dar waxay noqonaysaa 6 yaryarey 3 u qaybi waa 2 3 u qaybi waa 5 waxay noqotay jawaabteena 2 la hoos dhigo 5 marka hal madow iyo hal guduudan this one kan waay kan ama wuxuu noqonayaa kan ama see loo qoraa waa kana ama kan waay marka labada jawaabood soo qaareynaa 2 la hoos dhigo 15 iyo 4 la hoos dhigo 15 aheyd labada jawaabood isku dareynaa waxaa soo baxday jawaabta 2 la hoos dhigo 5 ma noogu taala marka slideskan dib ugu noqonaynaa 2 la hoos dhigo 5 way noogu taalaa jawaabta ugu dambaysa marka at least ugu yaraan hal guduudan waa inuu ku jiraa aan la yiri okay aan ku noqona marka at least one red aan la yiri okay kan guduud ma ku jiraa aan leenahay kan koowaad guduud ma ku jiraa haa wuu ku jiraa waa qaadanaynaa kan guduud ma ku jiraa haa wuu ku jiraa waa qaadanaynaa kan guduud ma ku jiraa haa wuu ku jiraa waa qaadanaynaa kan guduud ma ku jiraa maya ma ku jiro ba waa kan u baahan anaga these kan ama kan saddexda mid oo noqonaa waa su'aashi afraad aan ka shaqeynaynaa kan jawaabtiisa soo guurinaynaa hal hoos dhigay 15 ayaan leenahay oo plus haddana waxaan leenahay 2 la hoos dhigay 15 aan leenahay 2 la hoos dhigay 15 okay oo plus ama ilaa waxaan sheegnay kan guduud hal guduud ugu yaraan hal guduud waa ku jiriyaa ugu yaraan hal guduud waa ku jiriyaa saddexdaas mid ay noqonayaan marka oo 4/15 aan leenahay 4/15 hooseyaasha isku mid waa mid ka qaado midaan ka qaadaynaa kuwa kor isku daraynaa maxaan isku daraynaa halkaana waxaan ku daraynaa labadaana ku daraynaa waa 3 saddexdaana waxaan ku daraynaa afartaana ku daraynaa waa 7 la hoos dhigay 15 jawaabtu way soo baxday wada kale la mari karaa jirto oo jawaabtan at least lagu soo saari karaa jirto hadda ka horna waa idin sheegay at least wadooyinka lagu soo saaray leedahay intaan ku xalinaa fiiriye marka hadda 7 la hoos dhigay 5 soo baxday maxaa la ii diray marka hore at least one red ma la ii dirno automatically waxaan sameynayaa one minus aan leeyahay one minus bb maxaan ka wadaa black iyo halka goynaya bas black jawaabta taal ayaa one minus aan leeyahay black oo meeqa haystaan 8 la hoos dhigo 15 haysta tan aan soo qaadaa bas 8 la hoos dhigo waxaan leeyahay 15 halku dhufo waa 15 8 ka gooy 7 la hoos dhigo 15 waa soo baxday jawaabta waa taa at least one red at least one black hadii la ilaha maxaa sameyn lahaa labadan redka meeshaan yaalo ayaa redkan jawaabta meeshaan ii taal mujeedido hal hoos dhigo 15 taana waxa ka gooy lahaa one minus alena hal hoos dhigo 15 ka gooy lahaa minus saas in qaleed marka taas baba la ii dirin waxa la ii dirin waxay tahay at least waxa la ii dirin one red ayaa la ii dirin at least waa inuu ku jira hal red maadaama wadadan waa mari kartaa wadadan kalena waa mari kartaa su'aashaasna jawaabteeda meeshaas ayaan kaga baxayaa insha Allah okay waxaan u malayn doonaa qaybihii ugu dambeeyay ayaan ku jirnaa oo ah chapterkan oo ahaa probability of tree diagram halkaas ayuu ku soo gabagaboobay sida meesha slideska idinkaga muuqato end chapterkii halkaas ayuu ku dhamaaday waxaa idin filaa idin rajeynayaa guul inaad chapterkan ku gaartiin hadduu ilaahay nafta noogu simo exercisekiisina wuu soo socdaa insha Allah jidka ku soo jira oo qaybihii hadda waxaan maraynaa oo chapter 2 exercisekiisa dhamay rabnaa insha Allah isagana waan bilaabi doonaa example ahaan wixii kaga yaalay chapterkaas probability concept fiican waa ka haystiin
wixii oo u aragtaan inay yihiin maxaan ku rahdaa caqabada u aragtaan hoos comments noogu dhaafa annaga inta akhrina idinkaga soo jawaabi doona hadduu ilaahay yiraahdo annaga waxaan u shaqeynaa waxay tahay ardada Soomaaliyeed in garab iyo gaashaan aan u noqono some teacher oo dhan lagu sheegay waa garabkiina iyo gaashaankiina oo garabka idinkugu jiro idinka iskale some teacher idinkoon idin socdaa idinkoon idin shaqeynaya intaas ayaan kaga baxaya guul ayaan idin rajeynaa waqtigeena inay ka faa'iideystaan wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Soomaaliyeed waxa idin sheegay segsegnimaa la iska dhaafo some teach waa cilmi la soo duuduubi haddaa idin sheegay waa lagu soo shubay